dhalinta iyo dadweynaha ku nool xaafadda Engamiya Road iyo xaafadaha kale ee ku dhow isbitaalka County Medical oo maanta shir jaraa'id ku qabteen afaafka hore ee isbitaalka ayaa aad u cambaareeyeen wax lagu xumaadana ku tilmaameen falkii foosha xumaa oo ay dhawaan geysteen dhalinyaro xareysan isla markaana taayaro ku horgubeen isbitaalka halka oo ay hakad geliyeen cabsina ku beereen bukaanka isbitaalka iyo ganacsatada ka agdhowaa. dhalintaasi gadoodsan ayaa dalbanaya in la xiro isbitaalka County Medical milkiilahana uu magaalada iskaga baxo balse waxaa arrintaasi aad uga xumaaday dhalinta Gaarisa oo sheegeen in marnaba lasoo dhaweynaynin wax walba oo amni darro ku ah deegaanka khalkhalna gelinayo qof walba oo xaq u leh inuu Gaarisa ku ganacsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacii waxaa la dhahaa Xuseen Legend Chairman Engamiya Road. Arrin fool xun ayaa laba bari ka hor halkan ka dhacday Engamiya Road. Arrintaas aad bay murug weyn ugu keentay halkan Engamiya Road. Waxaan rabaa hadda anoo chairmanka Engamiya Road inaan mahad inaan raaligelin u celiyo ismaamulka isbitaalka iyo wixii bukaan oo isbitaalka jooga oo wax loo geystay aanan la inaan raali u celiyo iyo dadka jiiraanka xaafadahan kulli oo aniga aan ku jirno dhalinta Engamiya Road aan ahay ayaa rabaa inaan raaligelin u celiyo first. maamuliin waxaa jira halkan jiiraanka ah oo pressure qabaan oo skor qabaan daahiraha meesha lagu gubo maalintii halka lagu gube aad bay u saameeyaan qiiqa markuu xaafadaha gale wax badan bay saameysay. maamuliin waxaa jira iska liitaan oo cambooga gadan oona meeshan hore ku gadan caana. maamuliinka maalinta waa la barakeeyey premise badan baa meesha liito maalintaas oo ganacsato fara badan tukaamo la xireen ganacsadaashaas kulli aad bay bacshiraashooda labadaa beri aad bay bacshiradooda hoos u aaday. marka waxaan rabaa inaan raaligelin u celiyo aan ismaamulka isbitaalka iyo mushtarka iyo maamooyinka caanaha iyo waayeelyaha xanuunsan kulli dhammaan. midda kale anoo chairmanka xaafadda ee maanta waxaan rabaa maanta inta waxaan isku kaankeenay arrintaas inaan meel soo saarno. middeeda kalena waxaa waaye Engamiya Road Cosmopolitan anay qabiil waxa la dhihi ma qabno booran baa degan soomaali maxamed degan mukaambaa degan kikuya degan kalenjina degan pakooda degan turkana degan qabiil walbo aan degnayn ma jirto. anaga dadku waan soo dhaweynaa haddana waxaa leenaa soo dhabaada gacmo furan ku soo dhabaada waan soo dhaweynaa har iyo habeen becshirihii saarabtaa u wadanaysiin. middaa kale oo aan ii sheegay waxaa waaye ganacsatadan meeshan ku taallo oo becshirada meesha ku taallo isbitaalkan waa isbitaal reer Gaarise dad reer Gaarise baa iska leh dad walbo meel bay ka yimaadaan waa becshira meesha lagu sameeyaa dad walba waa la daaweeyaa service delivery fiican u qabaa takhaatiir fiican aa joogaan. middeeda kale waa nasiib darro oo dad oo meeshan ganacsato ah oo isbitaalka joogaan halkan Engamiya Road intii la dhaho meesha ka baxa oo meel kale aada reer Gaaris ma tagin aad baan u fulxunnahay aad bay u fulxun tahay. waxaan rabnaa dadkii eriga dhahay inay media ay ku soo hor istaagaan ayna raaligelin si weyn uga bixiyaan apology ayna raaligelin ka bixiyaan dadkaas eriga isku dhaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta meesha waxaa isku imaaday waa dhalinyarada xaafadda. waxaan u imaanay inaan ka bixino raaligelin isbitaalka xaafaddaynu ku yaallo oo arrin la yaab leh isdaraad ku dhacday. waxaan raaligelin u bixinaynaa guddiga isbitaalka iyo dadkii xanuunsanaa oo ku jiray oo dhib loo geystay ayaan u imaanay inaan raaligelin ka bixino. haddaan nahay dhalinyarada xaafadda arrintii meesha ka dhacday aad iyo aad baan uga rumaanay maadaama aniga isbitaalkan uu ku yaalo xaafaddaynahay aani aad iyo aadna isbitaalkan uu noo caawiyo uu xaafaddan uu ku yaalo. midda kale waxaan leeyahay dadkan oo meesha yimaadeen oo dhibka weyn geysteen waxaan leenahay magaalada Gaaris isbitaallo badan baa ku yaallaan nin walbo irsi qiilo ugu qoro qof ku hor istaaga ma jirto. Gaaris weyn tahay anaka dhalinta haddaan nahay xaafaddaana ma naqaano wax la dhaho qabiil. waxaan leenahay dadkaasiito isbitaalkaniito anaka aad iyo aad ay inoo caawiyaa waalidiintaayna iyo ummadda xaafadda muslimiinta dhan ku nool buu gargaara ammaan jaanfila ina noo siiyaan baa rabnaa. midda kale aan ku darayo dadka ku soo qaaday duulaan isbitaalka wuxuu ku soo qaaday anaka xaafadda degan ayuu duulaan nagu soo qaaday. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We as the residents of Gaarisa, we have been shocked by what happened to our brother, the owner of Gaarisa County. And it's something that has never happened in Gaarisa, leave alone Gaarisa, the entire Kenya.
As you know, Garissa is a cosmopolitan. So this is a shock. And this area belongs to Ngamia Road. We as Ngamia Road youth, Tumekosewa, sio sisi, tumekosewa wazee, wagonjwa, hii hospitali, mwenyewe ni mwenye Garissa, wale anatibu ni mwenye Garissa, ile pesa inatoka inaingia Garissa. Sasa tunashindwa, mtu anaambia aende Wajia na pesa iko Garissa. Kama if there are people, big fish, who are colluding juu, yani fahali wawili wakipigana ni nyazi umia. Sisi ni nyazi. Sasa fahali wawili na hao wakubwa wapelekane kotini, Supreme Court. Leo tumeona shida ya Kenya, hospitali. Huyu ndugu wetu ametusaidia, pesa bila pesa. Kwa hivyo tunaomba the regional commandant, the county commandant, the OSPD, OCS, county commissioner, the governor, women rep, MP, to do the necessary, to use the security apparatus. If so, we will defend our land. This doctor is our brother. The hospital is ours. So everybody who interferes with our area and the government doesn't take a stand issue, he's about to kill us, so we'll defend ourselves. To come to let the cat out of the precise, and to come to the point and to be precise, we will defend ourselves. Even the constitution states you have to defend your rights. Thank you.